بسم الله اللهم صل على سيدنا محمد ما صدن عاو halkan ku qabanayo waxa la yiraahdaa diran waana maansada silsilada diblomaasi jawaabteedii koobaad weeyaan markii aan arkay abwaan halkan maaragtay cabiray aragtida diblomaasiga iyo sida uu maaragtay nagu wado ayaa wax badan buu soo akhriyay wuxuu diblomaasi baan ahay sidaan inaad wada aragteen baan jeclahay aqoonyahan baan ahay maxay baan ahay ana maaragtay waxa idin qabtay buu leeyahay waxaan u arkay marka arintaasi way damaqdayo ninka diblomaasiga hadduu shaqadiisa qabsado ma amaan malaha iyo tarsheegasho labadaba way xilkiisii buu gutay ya habase ahaatee niman xilkiisii gudanayo maaragtay niman badan oo marka aan leeyahay diblomaasi hal qof ma sheegayo waxa sheegaya marka baaxad leh ee mas'uuliyad yaryaraysi ma leeyahay xil uu uma tawhaya ayaan sheegaya waayahay ma wuxuu diblomaasigaasi hadaba hadii uu xun qaban lahaa hadal ma leh laakiin tiyo maaragtay daldaloolo badan jiraan inuu hadana maaragtay digashaan u arkay arintaas marka balaano dareenkii bulshada cabiraya oo afkii bulshada ku hadlaya ayaan maasadan labaad ee silsilada ay damaqday sameeyay waxay oranaysaa diran weeyi maasadu dulmanaha warkiisiyo waa dareenkii waratada waa daryeelkii maatada waa digniin ismoogaha danyar kaga maxaabsaday darajiyo xilkuu sido daliil lagu xog baaro daacad weeyi hafaryada dood ugu jawaabtay gefna waa ka daahir waa duni la yaab loo daldalool ma weydee dulmiga iyo xumaatada damiirkii nacbaayow waa digasho xaalku iyo carab dalab leh faalle gartuyay darjiirina daji oo haddana hubi ka falceli dabuubaha dadka lagu hafraayo rooyalow ku soo durug calasow dushaa sane kala socodan weeye catooshow docdaada adna daadka nala moos hayga daahin biixoow adka iyo nindoorkii xaraashow daf soo dhah dooduna waxay tahay diblomaasiga hortayaad u diran tahay duubkayaad u xidhan tahay mar haddii deegaankiyo dalka iyo dadkiisuba dayac kugu qabaan adi darajadu han sheeg male madawaa suntaadani ficilkiyo dabuubtaad dadka ugu wacdiyaysaa waa laba isdiidane midnimada nin doona ma doojiye qabiilkee nin daryeel u jeedo boogta sii damqaayow dadku inuu xor yahay nin daliilinayo dadka hadal ku qoonsada damiciisu waasee diblomaasiga daranyaan ka dharagnay ma dilaalistaadan ducaqaba ku sheegtaa anoo dabac filaayaan dubatada casuumee sawtan looga sii daray dawadeeda boogtaan ku dabiib lahaa nabad waxaan xasuustay sheeko ahayd 9 yaxaas baa ku nool webi ku noolaa yaxaaska ugu weyni 8 kale waxa uu u sheegi jiray inay maaragtay kalluunka cunaan isaguna waxa uu sac ka cuni jiray dadka ku xeeran webigaas si ay webiga uga cabaan oo si nabad leh u cabaan yaxaaskaasi haddaan saca loo soo xidhin dee maaragtay maanta webiga biyo lagama darsanayo waayahay dadkii halkaa ku noolaa way tashadeen waxay yiraahdeen wani yaxaaska ayna dhabe maynu kaga taqallus nabad ya yaxaaskii weynaabay dileen maalintii dambe dadku halkii ka eegayeen inay nastaan waxaba ku soo baxayba 8 yaxaasoo macal ilmaha biyo ka darsaday webiga madaxa goynay dee waxaan u malaynayaa allah sahlayay arinteenu malaha waa sidaa waayahay diblomaasiga daranyaan ka dharagnay ma dilaalistaadan ducaqaba ku sheegtaa anoo dabac filaayaan dubatada casuumee sawtan looga sii daray dawadeeda boogtaan ku dabiib lahaa nabad bal maxaa isdooriyey bulsha daalanayd baa dayicii shalay jiray dulmi loogu biirsho dadku uu asqoobee sawtani dantii guud musuq loogu daatee wuxuu lahaa dadweynuhu dardarsiga ku lumayaan mar haddaan dareenkiiyo damiirkaagu nooleyn wax ma tara digriiguye ummad baa daraaddaa ka dayowday noloshee bal maxaa dartaa lumay diblomaasiga hadduu dogobshidnaan jiray dabkii maad baktiisoo colaadii ma damiseen mise waaba daartoo adaa doorkan sii shiday dakanuu xal maahee aargoosi ugu dara dalkayaa ku maamula
nin dumaal ku yimid oo da'da baad u raran tahay kursiga dadweynaha alla kuugu deeqaad dareenkaagu moog yahay dabac waxaad u maashaa nin anaa ku doorto dadka kaaga eexday maba tihid nin doorgaya kulba kuu daliisho ninka weerku damaqdiyo kibir kugu duraayaad dar alle u rarantoo wuxuu kuu daliishaad kolba dawga marisaa diblomaasigeegow waxaad duminaysaa badan annaguna dul iyo hoosta in baanu magannaa